شبیلی شبیلی دیرد دیرد شبیلی شبیلی دیرد شبیلی شبیلی آدلا گود و بیو دارکت دیریو علمی که دستانیو Afine Shabili Adala gudda obiyo Toda rakti deriyo Elmika da soniyo Bismillaahi Rahmaani Rahiim kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka Shabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka diirada Shabeelle oo hadahayo kala aad ka daawataan muqbaahiyaha Shabeelle caaw barnaamijkeena waxaan ku faaqidi doonaa oo marka aan ku qaadaa dhigi doonaa sanadan imtixaanada dugsiyada sare ee loo fadhiistay dalka Moran Wayne ayaa ka dhashay dood fara badan kadib markii ay dhaceen arday kor u dhaafaysa 8,000 oo arday 7,000 iyo boqolaal arday waxa ay wax ka baranayeen dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir maamulada iyo macallimiinta wax ka dhiga iskuulada iyo goobaha waxbarasho ee gobolka Banaadir ayaa cabasho weyn arinta ka muujiyay dood dheerna wasaaradda markaa la galay xaggee wax marayaan imtixaanka ardaydu ku dhacday iyo murankii ka dhashay xaggee wax marayaan intaa kadib waxaa jiray midow ay sameysteen dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir oo ay ku midoobeen in markaa ay hal meel ka soo wada jeestaan xiriirkoodana marka la wanaajiyo waxaan rabnaa qodobka inaan caawa faaqidno imtixaanada halkii ay ku dambeeyeen ardaydii 7,000 iyo boqolaalka ahaa iyo midowga aan dugsiyada gobolka Banaadir halka salka uu ku hayo waxa igala qayb galaya oo istuudiyaha igula sugan gudoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir Sheikh Cabdiqaadir Maxamed Xasan waxaa sidoo kale garabkayga bidix fadhiya gudoomiyaha ku-xigeenka Faarax Diiriye Warsame Ustaad Faarax Fiisigis waxaa sidoo kale ila jooga xogeyaha gudiga ama midowga dugsiyada gobolka Banaadir aragtida daawadayaasha barnaamijka gaar ahaan dadka ka daawanaya barta Facebook-ga qaybta hoose ee aragtida lagu reebto ama commentiga lagu dhiibto ayaad noogu reebi kartaa wixii aragti ah halkaas ayaan haddii waqti aan u helno aan kugu akhrin doonaa barnaamijka ayaan gudagelayaa waxaan rabaa ugu horeyn inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka soo dhawaada waa mahadsantihiin gudoomiyahan ka hormaraya Cabdiqaadir soo dhowow intaanan u gudagelin imtixaanadii iyo halka ay wax marayeen midowga dugsiyada gobolka Banaadir aasaaskiisa muxuu salku hayaa mudane alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah waxaan salaamaynaa bulshada soomaaliyeed ee daawanaysa guud ahaan gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa telefishinka Shabeelle iyo wariyaha daadihinaya intaba intaa kadib midowga dugsiyada gobolka Banaadir runtii ma ahayn wax laablakac aasaaskiisa ku yimid waxa uu yimid baan se leeyahay xilli munaasaba oo loo baahnaa sababo iyo duruufo keenayna runtii way jireen waxaan ognahay magaalada Muqdisho in waxbarashadu ay baahsan tahay tirada dugsiyaduna runtii aysan xad lahayn oy tiro beeleen ilaa xad marka in la ururiyo oo la isu keeno oo laga shaqeeyo maaragtay danta waxbarashada dhaliilihii jiray la saxo horumarinta waxbarashada laga shaqeeyo tayadii kor loo qaado baahiyahaas oo runtii aan tabaynay ayaa keenay dadka aasaasayna oo dadkii waxbarashada gacanta ku hayay oo toos ula macaamilayay ardaydii waxbaranaysay iyo waalidkii ardayda mas-uulka ka ahaa ayaa barayaashii maaragtay waxbarayay marka dadkaas la socda duruufta waxbarashada dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa isu yimid kadibna waxay isla darseen in ay jirto baahi maadaama caalamku uu socdo amaba uu yahay caalam isu imaanayo midow iyo waxooda qabsi iyo iskaashi ku dhisan in annaguna aan ugu baahi badannahay marka sababahaas iyo kuwo kale ayaa keenay oo soo dedejiyey in dhidibka loo taago midowga dugsiyada gobolka Banaadir waansan tahay gudoomiye Faarax muddo dheera waxbarashada ay jirtay gaar ahaan gobolka Banaadir markaan inaano burburkii kadib daladaa jiray jamciyadaha jiray munadamooyina jiray sida gudoomiyaha uu ka dhawaajiyeyba
midowgaas waxa soo dedejiyey uu ka sheegay xilligan maxaa ku soo aadiyey bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillahi rabbil caalamiin wabiina saciin calaa umuudiya wadiin awalan horta waxaan sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa TV-ga shabeelle ee jaaniskana siiyey inta aana su-aasha u gudbin horta in la aasaaso midowgan waxaa jira baahyo badan oo keenay xilligaana kusoo beegay baahyaha faraha badan ee keenay in la aasaaso waxa ugu horeeya in iskuullada la nadaamiyo oo la mideeyo gobolkan ku yaalla maxaa yeelay wadankii hadda wuxuu iska noqday federaal gobol kasta iyo dowlad goboleed walba madaarista ku taalla waxaa u malaysaa si gooniya inay dowlad gooniyoo gooni u tuban inay yihiin oo meeshaa ku xiran annaga ka gobol ahaan in aan midayno dugsiyada ku yaalla gobolkan kuna xirno maamulkii aan ku xirno si dugsiyadu ay u helaan xuquuqdooda waxbarasho ay leeyihiin macalimiinta ay u helaan tababar ay u helaan si tayadii waxbarashada maaragtay loo nadaamiyo oo maaragtay loo hagaajiyo waxyaalahaas ayaa keenay waxaa kaloo keenay caqabadihii dhacay iyadoo maaragtay wax laga baranayo ay lagana difaacna laga gelayo iyadii oo kale inay dhici karaan xiliyaasha soo aadan waxyaalahaas ayaa keenay daladaha waxbarashada way mahadsan yihiin shaqooyin badan ayay soo qabteen waqtiyaal duruufo adag oo fara badan ay jireen ayay soo shaqeeyeen haddana weli shaqooyinkaas ayay hayaan iskuulladu waxay gaareen inay midoobaan iyagoo wacyiga caalamka hadda uu jooga ka faa'iideysanaya iyagoo dalado kala duwan ka tirsan laakiin ka gobol daladuhu sidaa ogtihiinba waxay maxaa tirahdaa ay ka howlgalaan wadankao dhan guud ahaan ayagoo gobol gooni maaragtay uma xadidna gobollada hadda nagu hareereysan oo kale sida Hirshabeelle iyo koonfur galbeed iyo Galmudug iyo Jubbaland intaba daladu way ka shaqeeyeen iskuullada ku yaallaahay daladahan ayay hoos tagaan annagu daladaa waan hoos tagnaa laakiin gobolkan keliya ayaa midowgeenu ku egyahay waxaan rabnaa gobolkan waxyaalaha laga sheego inta badan inayna run ahayn ayaa la aaminsan yahay waxaan ognahay gobolkan inuu base u yahay ama asaas u yahay waxbarashada Soomaaliya guud ahaan sidaas daraaddeed waxyaalaha aan u qalmin ee mararka qaar laga yaabo dadka maaragtay mas-uuliyiinta inay kasoo yeeraan ayaa waxaa la rabaa in maaragtay jawaab loo helo waxaa la rabaa haddii ay jiraan khaladaadkaas la sheegaya qaar ka mid a in la saxa la rabo midowga dhexdiisa lagu saxo waxyaalahaasoo dhan ayaa keenaya maaragtay midowgan inuu dhawaaqo waa mahadsan tahay cabdinuur aan siinaya cabdinuur gobolka banaadir marka la yidhaahdo dugsiyada marka loo fiiriyo gobollada kale xadigooda aada buu u badan yahay ardada wax ka baratana tiradooda aada bay u badan yihiin taasoo base aan kaga dhigi karno ardada hadda imtixaanka ku dhacdayba tiradooda ugu badan 7,000-8,000 ka mid a gobolka banaadir weeye aragtiyaha waxay dhahaysaa marka tira badnaantaas gobolka banaadir ardada wax ka barata iyo iskuulladiiyo faraha goostay oo aada u tiro badan sida guddoomiyaha hadda u sheegay tayadiiyaa luntay tayadii waxbarashada gobolka banaadir way luntay guddigan hadda la dhisay ee midowga ah muxuu waxa ka qabanaya aada u mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta Shabeelle horta haddaan ku hormaro guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuna hore uga hadleen ujeedooyinka hadda midowgan uu ku yimid ayaa waxay tahay waxyaabahaas guud ahaan la isku dardaray ee la sheegay oo dhan oo natiijada hadda sheegtay lafteeda lagu sareeyey inay tayo aysan jirin ayadaas kulley masha allahu tacaala horena waan uga hadalnay ayadaasuna kulley waxaan aaminsannahay annaga gobolkan waa gobolkii tayada iyo waxbarashada loo soo dooranayay midowgan waxyaabaha ka bedelayo waxay tahay kow in waxyaabaha dugsiyadan lagu sheegayo ah inaysan tayo xuma jirto hadii ahaan lahayd ardadii macalimiintii in ayadaas lafteeda insha allahu tacaala annaga lafteenu wixiina lagu sheegayay inaysan jirin ayada lafteeda si aan u cadayno in meesha aan rabno inaan ka abmaqaadno inuu midowgaana uu yahay tayo la-aan waxbarashada gobolka banaadir ardada inay liitaan ma jirto ma jirto oo taas waxaan u beeninaynaa oo leenahay annaga waa waxbarashada 30 sano gobolka banaadir waan ka warhaynaa oo macalimiinta laftoodu ardada annaga aan soo saarnaa gobollada macalimiinka ah oo naloo soo raadiyaa sanad kasta 88,000 arday imtixaan ku dhacay 7,000 gobolka banaadir u noqdeen taas annagu waxaan aaminsannahay inay farsamo xumo ay ku timid
فرصة محمد عاصنا فافاين تذنا وسيارات دحلي جي دعاسة دعاي وان كل هذا اللي وان وجود بني نسيب محمد الله كان محبوس دحلي حكومة ده إذا لفتي وبرسوين برنامج وكل لفتي وسيارات دي لفتي واحد بدن أي كقبة كرتا يسين جيرين حتى أنا أقولي مثلا هاي إن أيدي أي تاجن تهاي ودورة ده عصبنا جواب إن شاء الله ولقي سوقيه وآه جواب تاسو آه إن قبل كان تيحون واحد برشة يسين كجيرين لكن فرصة محمد الدورة ده حقي إذا كان عادي أي دورة دي إن شاء الله تعالى أنت دي سكو ولا بتو كل يبقى نحن كسوقنا الدورة ده إن شاء الله فرصة محمد محي تهاي فرصة محمد ما حزدوا مرين بعد عادي الله هذا كله أنا وإن شاء الله تعالى حب جدة وحب بديهين قبل ذاك رسلنا أقولنا هاي امتحان كوسا ما مقبلك استوى سعد وحبرش ولا هاي وسعد وحبرش هذا ما مقبلك استوى معمول يصير امتحاناتك وهذي حال هاي معلمين تي امتحان كوردين يصير سلوك كلام معلمين تي امتحان كاستحاي ما مقبلك كأول ولا هاي وسعد وحبرش هذا لها قولك بنادر وحقوق الدواني وسارد وحبرشا ياتوس ومامولي يسي لكن انت حالها كبخور كمرك اللي رياضه قبل كستة وحدي يرد وزارد وحبرشا عندك كويس مينا نحين ورمتا وسارد وحبرشا عندك كويسة لكن نحرك السؤال شايدة جواب تيدا نصعد على وحيتها هاي هذا انه دكسيد وحبرشا قولك بنادر عن هاي معلمين تا امتحانك واردين يسي يكوى السحيدي كدوكسي أهان دوكسي ده قولك بنادر انت بضان وحق يقولها يعني ترد يقولها يعني عاد ويريد أو سيارد أي توس أم مليسي مرك إن شاء الله تعالى وحامرك إيش وما سنتها سؤال سان روائنا نسيه قدوميها قدومي تيو حمو وحبرشا قبل كبنادر كجر تتاسع وحي كنت انت تديد كون أرضي لعضي تضبكن قبل كبنادر ونغضب حقا يا عبد القادر عبد النور وحو كدو ذا يا انت يا حمو الله انا يسين جلينا وحزدو مرين يفرصمو حمو قبل كبنادر يكت لعضي هذا الكيس وحان كرد لنسنين معلمين تي متحان كسحي سي كو مراقبة اي واردية لها قبل كبنادر برسنتيج كي يبقى الليد اللي قسي اد باي ويري ارضي انا دو وحبرتي معاني لغا كياني gobolada kale ee dalka ba iyo bakool hiiraan iyo xalida shabeelada dhexe kenya laga keen cid ala cidii waardiyeysa ee imtixaanka saxda ee natiijada dajisa maxay raada way ku leedahay hadii ardaygan wax uu soo bartay uu ka shaqeeyo bismillaah sax waa harta ee gobolka banaadir marka la barbar dhigo ee gobolada kale horta waa caasimadii dalka waa tasiilaad fara badan ee gobolada heysan ayay heysataa ardayga waxa laga yaabaa asagoo iskuulka dhigto subaxii galabtiina inuu ka heli karo iskuulo gaar ah isku dhiso maalmaha khamiis iyo jimcada kale sidoo kale macallimiinta laftirkooda caasimada joogto waa macallimiintii salka u ahayd waxbarashada kulliyada waxbarasho ayaa ka furan ay kasoo baxaan kasoysan badnayn guud ahaan dalka aan ku noolnahay waxbarashadiisu runtii marka la barbar dhigo caalamka kale nabadgelyada haysta mu'asasaadkiisa tacliimtu ay dhisan tahay lama midnihin guud ahaan gobolka banaadir keliya maahan goboladeenna dalkao dhanba si guud sababtoo tasiilaadka waxbarashada iyo qalabkii waxbarashada iyo maxaan ku dhahaa wasaaradda waxbarashada dowrkeedii inkastoo hadda ay howlo jiraan laakiin inta burburka uu jiray waxa lagu soo dhexwaday waxay ahayd wax maxaan ku dhahaa dhiig joojin ah sababtoo ah haddii 30 sano xafiiskii manaahijta uusan shaqayn oo buugta waxaan ognahay caalamka 4 sano ama 3 sanoba mar in la bedelo waxna lagu soo kordhiyo waxna laga dhimo qalabkii kale ee ardayga itusoo itaabsiida ahaa ee wax lagu baranayay inuusan jirin kaadiriintii waxbarashada ee dalkan maaragtay inay ama horey u bateen ama ay dad maaragtay howlgaba ay noqdeen waxyaabahaas oo dhan way jiraan iyo xaaladda amniga oo runtii marka iyadoo sidaas jirto gobolka banaadir waxaad ka garanaysaa haddii aad tiri nambarka badan haddii dhiciddu ay badnayd waxaa normal ah tirada baasida ama boqolka arday ugu sareysane gobolka banaadir inuu nambar badan ku yeesho haddii tirada laga dhigo maaragtay sal laga dhigo waxaa tiri nambarka badan gobolka imtixaanka galay ayaa badashada keenayo hadday saas xataa aan sal ka dhigno waxay ahayd boqolka ardayne in 80% gobolka banaadir walaahda marka taas wax laguma dhisi karo dugsiyada haddaan ku dhisno anagu waxaan tabaynaa wax badan runtii waxaa ka mid ah maalan imtixaanka
دروفها لغو قاضي قبل ذا ولا من نهاية رنتي وحلك كم الدوين لأن ذلك يبغى ودي جونا لكن مركز اللي جوا الصحيدة هل قال الصحي امتحانك هي ترى الأرضية اللي لغو صحي هي دق دق جري واحد بدن إني ماشى سانجا وهاي يلا مغضر رنتي ماشى إن جابس هو كم مغضر لين عاس صارت وصدا يشان كون أرضي إن مارت تمان يسجل بريلا صح دور بريو كلنا مارت أنت كم بيوتر كيل جري نتيجة دل صو صار دق دقاس مركم أفرت ما مول قولت كلا وقتي وقف في الأرض قبل كبنادر وقتي يا كوير درتي دي أرضي أد ماي سجود سجود فيري قبل الله كلا كما بنادر مركل فيري كما في عينه مركل فيري إلسك أرضي يكون بعسين قبل الله لحين الشام بقول كيبا قبل كبنادر نروح لحين السدح بقول كيبا جود أهان نتيجة دل صو بحذي أيابا إلا يسمبا عليه ما أحب بنادر كليه هدي أرضيجا الإلسكا ودن كوردن مركل في رئي لحين الشام واي قبل كبنادر هدي هوصل وسود هو لحين السدح مركا امتحانا أو وزارة أي قاضي أو هير قرن أها إن أرضي تدوات بقول كيبا لجهاري واي الإلسكا جود وفشل حان إسلاية دين عسكري جرس هذا توحيته امتحان كمركو نورمال يهي وحلو يقعنا أرضي ده باستي او دبعوه دو مارتا اعتكو اسرعيان نمبر يار انويه كوا دبعوه دو اي سهوسيان نمبر اويه نمبر يار اويه لكن لحظة بوء ده اي كو ارورسيين مقول كيبا تدواتي الى سديتين الى ابدينيهين ماركا سيقود اي او داليشان تاي نتيجة السوساريسة دو بلك بنادك ليا باها قود دومي وما سنتاي وآده كو ما دعلنا فارح وحان ربا ميدوغان هدا دوسية دو بلك بنادر وهدا آد كل واقدين واد ميدوغين مناسبة دي مالنتي قميستة هاي لحظي دوسيادو آد بي اتر بديهين دالادها اي كل جيران وي كل دويهين جمعيات اي كل جيران اي كل دويهين ايه لفتر كودو علاس انتال لا ايجادين كو قادت اينا اسكو كنتان قبل كبنادر دوكسيادو كيان ادو اذي ام حسان تهي ان هورتا دوكسيادو اسكو كيانو واحد ليب بضان ويا هول فضود ماهان ها اهاتي اسكو كيني دان حلوغا فايديستي بروبليم تاقنا مركاس دادكي وحا قد عاي مشكلات اي سفيلان اينا قد عاي مامورياشي اسكولي دي وحالي يرلباتدان ادينك اكدن بيسين ayagu aaminsan dhibaatadan inaysan waxba kulahayn taas waxay keentay maamul walba iyo madrasa walba dadkii jooga inay soo baxaan oo banaanka u soo baxaan si ay u fiiriyaan waxa jira iyo mushkilad jirta ee meesha ay ka jirto taas waxay fursad u siisay dad fara badan oo magaalada ku kala jiray oo dalada ku kala jiray oo is garanayn inay is bartaan waxay fursad ah keentay in la sheekaysto oo xogta la wadaago markii xogtii la wadaagay waxa soo baxday inay jirto mushkilad weyn oo gobolkan gooni u ah una baahan in si dhab ah loo wajaho taas ayaa waxay keentay in midowgaan la dhiso mushkilada faraha badan oo maaratay taagan waxaa ka mid ah bilmatal sida gudoomiyuhu sheegay iyadoo mushkiladu caam ahayd oo jirtay haddana gobolkan waxaa u dheeraad ahaa erayo badan oo madaxdu ay ku hadashay oo gobolka si gooni ah loogu taarget gariya jiray taas waxay muujinaysaa in oo campaign siyaasadeed inuu meesha ku jiray oo maaragtay dacaayada maaragtay la rabay in maaragtay meesha laga fuliyo taas ayaa meesha ka muuqata waxaa la rabaa waxyaalahaas oo dhan midowga inuu istaago waxaa la rabaa inuu tayadii wax ka bedelo waxaa la rabaa waxyaalaha jira oo xaqaaiqda ah in maaragtay midowgu uu soo taabto waxaa la rabaa mushkiladaha jira iskuulada dhexdooda ka jira inuu midowgu xaliyo waxaa la rabaa tayada waxbarashadana in la saxo dadkan xuquuqdoodana in dad u hadlo oo afayeen u ah in la helayaan rabaa jalla waamahsan tahay cabdinuur cali sida hadda xogeyaha uu sheegay ama gudoomiye ku-xigeenka uu sheegay ba waqti dheer iyo juhdi dheera loo maray in laysku keeno dugsiyada ku yaalla gobolka banaadir oo iyaguba kala duwan kala aragti duwan xiriirka ama wadada aada u marteen in ay guddigan amaba midowgan uu dhismo sidaan hadda ognahay waxbarashada waa la daadejiyey wasaaraddu waxay u daadejisay gobolka banaadir gobolka banaadir waxbarashadiisii agaasin buu yeeshay xiriirka idinkala dhexeeya agaasinka waxbarashada gobolka banaadir maadaama aada matalaysaan dugsiyada gobolka banaadir intuu gaarsiisan yahay cabdinuur waa aada u mahadsan tahay horta waa sax waasaa sheegtay agaasinku gobolka banaadir waa qaybta waxbarashada ee gobolka banaadir sida hadda maamul goboleed ay wasaaradda waxbarasho u leeyihiin annaguna hadda muhiimadda midowgan uu ku yimid gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenku iskuulladii soo bixitaankoodii duruufihii iyo culaysyadii jiray kusoo baxeen dartood
waxay ahayd hadda agaasinka iyo wasaaradda waxbarashada guud ahaan anaga xiriir nagala dhexeeya waa xiriir wanaagsan oo awalba hadda xiriir xun nagalama dhexeyn xoogaa unqeylaantaas imtixaanaadka ay ku yimaadeen ka sokow marka guud ahaan haddii aan ugu tago agaasiga waxbarashada gobolka banaadir annaga xiriirka nagala dhexeeya waa un xiriir wanaagsan oo ah waa wuxuu agaasin waxbarasho u yahay gobolka banaadir annagana waxaanaa dugsiyada waxbarashada ku yaala gobolka banaadir sidaas daraaddeed awalba xiriir xumana nagama aysan dhexeyn waxa uun hadda midowgan uu sii xoojinaya waxay tahay xuquuqdii iyo waajibaadkii agaasinka gobolka banaadir ay dugsiyada ku lahaayeen in uun waajibaadka markaas uga aadan dugsiyadii in dib loogu soo celiyo ah oo haddii ahalle wasaaradda waxbarashada iyadoo loo marayo agaasinkii waxbarashada gobolka banaadir in dugsiyadu xuquuqaadkooda ay helaan haddii ahalleetii tababarada macalimiinta iyo waxyaabaha lamidka ah iyo sidoo kale midoogaana wuxuu fudeynaa kolley waddankii waxaa ka jira sida ay guddoomiyaha guddoomiyaha hore uga sheegeen dallado waxbarasho oo runtii waddankan 30 sano in waxbarasho maanta loo dareero sabab u ah oo inay jaamacadahan tirada badan hadda 100 iyo kusii dhow inay jiraan sababna u ah dugsiyadii maadaama hadda saas ay dalladahaasna ku jiraan haddana midoogaan wuxuu sii fududeynaa iskuulladii dalladaha ku jira laftooda oo aan xiriirna ka dhexeyn oo laga yaabo hadda 17 degmo ee gobolka banaadir dugsiyada ku yaala aada u fara badan yihiin in hadda ku dhow ama gaaraysa 600 dugsiya hadda taan qiyaasta ceysku ay tilmaamaysaa in dugsiyadaasoo marka maadaama hal ujeed laga wada shaqeynayay ujeedkaas inuu midoogu mideeyo dabeed markuu mideeyana ay noqdaan dugsiyada gobolka banaadir dugsiyo leh meel ay u cawdaan cabashadoodana halkaas ay fududaato in wasaaraddii iyo ciddii ama agaasinkii duhur ku laheed ay gaarto marka muhiimadda annaga waxay tahay uun dadaalkii la waday waqtigaas dheer ee waxbarashada wadanka soomaaliyeed in aan mideyno waxyaabaha ciladaha oo markaas jira oo ugu horeedo haddii ay jiraan in kaba soo qaada manhajkii oo kaleete dhammaystirkiisi oo kaleete ila imtixaanada la galaa imtixaankaas la galo si dugsiyadii ay u noqdaan dugsiyo manhajkoodii uu xilli go-aan u dhammaado oo marka imtixaanka la gaaro soo dhawaado aysan orod iyo kala carar aysan u noqon marka muhiimadda midoogu waxaaba hadda dhibaato un hadda waddankiina kusoo kordhin maayo gaar ahaan gobolka banaadir hadda uu midoogu ka dhisan yahayna in waxbarashadii gobolka banaadir la hagaajiyo muhiimadda waa inta midoogu waa mahadsan tahay guddoomiye cabdiqaadir waxaan rabaa marka la dhisayo midoogu warar badan baa soo baxa qandaraas baa lagu qaataa NGO yaa wata si ku meel gaara u shaqeynayaan dana gaara laga leeyahay marba si baa wax loo dhigaa maxaad kaga duwantihin waxaan kaga duwanna horta waxay noqon doontaa inaan shaqadeenno khamiistii yaan maaragtay la daahfuray waxaan kaga duwan horta annagoo dad qorsho uu u degan yahay oo meel tiigsanayaanahay iskuna tashanayo qaab iska wax u qabso ah waxaan tiigsanayna waxay tahay ugu horeyso uguna dambeyso in waxbarashada la hormariyo lana tayeeyo shaqada ugu weyn aan qabanayna waa taas waxaan umaraynaa kanaalka ah si toosa dugsiyada inaan ula xiriirno arday baa joogto waxay u baahan yihiin wacyigelin waxay u baahan yihiin aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo muwaadinnimadooda iyo diintooda iyo fikirkooda iyo hal abuurkooda intaasoo dhanba in wax laga bedelo kalsooni markaa haystaan maamulada dugsiyada si fiican maamuladii waaba annagaba waxa midowga aasaasi waa maamuladaaad iyo aad haddaana kalsooni ka haysan runtii maba hawshaa iskumaba dhabar jabineen laakiin maamulaha hawshiisii ayaa loo qurxinayaa macalinka sidoo kale haddii aan sanadkii dhowaa oo kale tusaale aan soo qaadno macalin la tababaray oo iskuullada umalayma loo tababaray ama hay-ad ama dallad ama wasaarad ama cid kale ma jirin annagoo ku tashanayna awooddeenna khubarada iyo dadka aan haysano oo magaaladan ku nool ama annaga naga mid ah ama naga baxsan in aan ka faa'iidaysano macalimiinteena tababarano ardaydeena la wacyigeliyo tartanna la galo ceebtii sanadkii dhowaa dhacday runtii dugsiyadu aysan annagu aanan u saarinayn laakiin sida hore aan u sheegnay farsamo xumo oo xagga ka dhacday wasaaradda dhinaceeda ay ahayd inaysan dhicin insha allahu tacala waanaaa adigaa watay halkaada ku socoy haddii maamuladii kalsooni aad ku haysat ama ka haysataan
waxbarashadii iyo nidaamkii iyo macalimiinta inaad toosisa aad rabtaan waddadaad u maraysay noo sheeg. Waddadaan u marayna waa caddahay. Waxaa jiray dugsiyada hawl bay hayeen, hawshay hayeen mararka qaarkoodna waxaa waa jidka saxda ah yaa lagu socdaa, mararka qaarkoodna dhaliilaha jiro. Annagu waxaan rabnaa wixii wanaagsanaana in la dhiirigeliyo horey loo sii wado, wixii maaragta dhaliilo a jirayna in la soxo. Annagu waxaan rabnaa macalin tababaran, waajibkiisa gudan karo, shaqadiisa yaqaano, maamulo hawshiisa kor meeran karo, oo ardaydiisa maaragtay mustawahooda iyo heerkooda aqooneed ka warhayo, arday maaragtay meel tiigsanayso baahi aqooneed ay ku jirto, oo ardayga muuqaalkiisii la bedelo, fikirkiisii la bedelo, maxaan ku dhaa dadnimadiisii la bedelo, hal abuurkiisii la kordhiyo, oo hadda maxaan ka waxyaabahaasoo dhan maamul haddii iskuulka uu dhistay uu ardadii qabtay macalin u keenay manhajkii keenay waxbarashadii wado inta hadda aad sheegtay maxaa ka hor istaagnaa? Hadda waa qaab keli keli ah, hadda waa keli keli. Dugsiga waxaa laga yaabaa inta hadda sheegaya dhinaciisa wanaagsan ay badan tahay, mid baa laga yaabaa dhinaca dhaliisha inay u badan tahay. Marka isu dheelitir dugsiyo isla jaan qaadayo oo maxaan ku dhahaa dhinac iyo horumarinta waxbarashada ka wada shaqaynayo ayaan rabnaa. waxaa dhici karto mararka qaarkood dugsiyada dhaliilo iyo culeysyo inay isku hayaan arday, waxaa laga yaabaa dugsi inta laga cayriyey meel kale iska tago maaragtay, ama xataaba abaalmarin helayba fasal ku dhigana maana fasal kale la iska geeyey inay dhici karto. Marka waxyaabahaas dhaliisha jiro dhan in la saxan waa mahadsan tahay. Faarax waxaan rabaa waxqabadka hadda guddoomiyaha ka dhawaajiyay waxaa ka mid a in la tayeeyo waxbarashadii macalimiintii iyo ardadii maamulkii isku xirnaan la helo. Iskuul waxaad arkaysaa sida hadda waxbarashada gobolka Banaadir ma moogine dugsi arday ka bedeshay sida guddoomiyaha sheegay, dugsi kala tagay ee fasalkii uu fariist ardaygaa fadhiyey maahan hore loo gudbiyey isagoo aan marin imtixaankii tijaabada, isagoon bedel aanan haysanin, iskuulkii kale aan lala xiriirin, maybe ay dhici karta in waalidkiisa ardaygan uu la socnin. Arrintaasoo kale haddii waad xalinaysaan waan xalinaynaa aad tiraahdaan soo culays idinkuma noqonayso oo maamulka dugsigaas wax aad kala kulmaysaan ma qurux badnaanaysaa? Aad iyo aad umahadsantahay. Horta waa sidau guddoomiyaha kuu sheegay, barnaamijka la rabo midoogu inuu xalina barnaamijka hadda aad sheegtaa number one ka ah waa sax. Waxaa lagu kala jiray dalada kala duwan. Awal waxaa adkeed ardayga markuu iskuulkan ka tago oo iskuulkan kale u yimaado inaad u dacwooto daladii oo kaleeto. Daladii markaa u dacwaatay waxay ku leedahay anaga ardaygan iskuulka u aaday ee qaladka ku qabtay waxba kama qaban karo, maxaa yeelay wuxuu ka tirsan yahay dalad kaleeto. Hadda waxaan rabnaa dalad in laga socoto, gobol in la yimaado. Waxaan rabnaa iskuulkan markii qaladkaas lagu arkay in la yidhaha qaladkaa jooji, ardayga aad bootinaysid jooji, ardayga aad ku qaadanaysid sida boobka jooji, ardayga hamaro nidaamka dawliga ee laysla ogolyahay hamaro. Haddii iskuulku uu u hoggaansamo alxamdulilah, haddii uu u hoggaansami waayo daladuu ka tirsan yahay ma jirto, waxaa jira wasaaraddii, waxaa jirta agaasinkii gobolka, in marka dad wax ka qaban kara lala xiriiriyo barnaamijka loo gudbiyaa la rabaa. Taas ayaa waxay keeni doontaa marka in si fudud loogu guuleysto oo sidii hore aada uga fudud haya awal daladaha kala duwan ayaga dhexdooduna iskuma furnayn, gobolka iskuulladuna iskuma furnayn, iskuulladii daladay ku kala jireen way kala qarsoonayeen. Faarax, waxaan rabaa xiriirka dugsiyada iyo gobolka hadda ka dhexeeya aad baan ugu warhaynaa. Midowgan wuxuu soo kordhiyeen waa arki doonaa, laakiin haddii dugsigan aad u dhigtaan oo waddadii uu ku socday uu joojin waayo maamulka gobolka aad la xiriirisaan, xiriirka maamulka iyo dugsigan uu wanaagsan yahay, hawsha aad qabateen maxay ka dhigan tahay? Gobolka haduu idin yidhaahdo dugsigan xiriirka nagala dhexeeya waa xiriir wanaagsan, ardada u haya waa annaga kormeerkeena, shaqadeena waa ka gudannay, guddigiina waxaad soo gudbiseen hadda innaga inooma muuqato. Haddii gobolka yidhaahdo dee xiriirka gobolka iyo dugsiyada ka dhexeeyana waa laga warhayaa? Wallaahi waxa weeye gobolka iyo horta iyo dugsiyada xiriirka ka dhexeeya waa laga warhayaa, waxaa ka wadama aqaan. Maxaa ka warhaysaa warka ahaysa muxuu sheegayaa inay fiican yahay mase wuxuu sheegaya inuu xun yahay? maya haddii uu kuu sheegayo inuu fiican yahay that's good, wuu fiican yahay. Waxaana aaminsannahay dee wax annaga iyo waxaan loo jeedin oo gobolkii uusan arki karin anagu ma arki karno. Iskuulkan haddii uu wanaagsan yahay, sifaha uu ku socdaa uu ku shaqaynayn uu wanaagsan yahay, anaguna wanaaggaasaan u jeednaa. Haddii uusan wanaagsanayn ee qalad ku jirana, qaladkaas annaguna waa arkaynaa, iskuulkuna wuu u jeedaha waa tusinaynaa,
agaasinka gobolka iyo wasaaraduna way arki doonaan wax lagu wada qanci kara noqon doonta ma hare waxa aadna qofna u jeedo qofna is u jeedin macquul ba ma dadku dad wax bartay waaye waxa laga cid la dulminayo maartay lagu xadgudbayaan ma jirto waa sax waa yahay ama santahay waxaan rabaa inaan siiyo cabdinuur cabdinuur hooshaad haysan hol adag waaye waqti badan waa la bixinayaa idinkaba sidaad hadda aad ii sheegteen macalimiinti aad qeyb ka tihiin imaamuladii gobolkii banaadir ee dugsiyadii wax ka dhigayay hawshan ayaa idinku fangaraynaya waa aada u mahadsan tahay waa su-aal fiican oo dad badan kulliba ka guuxaysa annaga horta runtii hawshan markaan u istaagaynay markaan uistaagaynay waxaan ku leeyahay macnaha inteena guddiga ka hadli maayo dhammaan guud ahaan dugsiyada gobolka banaadir ujeedku ma ahayn xoolaha lagu helo dowladda waxaa looga helna ma ahayn hay-adana waxaa looga helo ma ahayn annaga haduu ilaahay yidhaahdo ciddana fangaranaysa waa annaga jeebkeenna haddii aan saaka u baahanno inaan ii sheega kartoon biyo cabno halhal dollar annaga aan iska bixinaan ku cabaynaa ciddan horta fan ugama rabno sababtoo waxa hadda annaga aan hagaajisanayno waa ay sheegeen waxbarashadii ummadda soomaaliyeed dhallaanka soomaaliyeed gaar ahaan gobolka banaadir aan u haynay marka taasu marka haduu ilaahay yihahdo haddii fan aan ku raadinayno xafladii shaacinta quruxda badneed iyo iskamaatikii dugsiyada gobolka banaadir quruxda badneed ma aysan dhiceen waxaa ilaahayna ugu fududeeya waxay tahay inuu ilaahayna waafajiyey wadadii saxda aheed oo ah inaanan injo-owna uusan qorshe injo-ow ama qorshe xoolo raadis inuu marka horena uusan ugu jirin muddo saddex bilood ah oo barnaamijkan u socday saddex bilood dabadeeda waxaa soo baxday alla ilaahay waxa aan ka hadlayno iyo dhibaatada aan sheegayno guud ahaan in wadada aan uga bixi karno ay tahay in la sameeyo howlahan hadda socdo oo ah midowga midowga horta meeshaasu ka yimid agaasinka waxbarashada gobolka inaad fan weydiisateen ma jirtaa agaasinka waxbarashada gobolka fan maana weydiisan haddana ugama socono waxaana fan u weydiisanayna waxay tahay annagu waxaan nahay dad isku tashtay oo dugsiyo leh ii sheeg haddii dugsiyadu xataa ay xool waayaan kubanaan kuna arday oo aan hayno kun ku shilno ay bixiyaan oo ku filan midowga marka taas haduu ilahay yareeda annaga agaasina horena waxaana weydiisan haddana qorsheheenna kuma jirto in waxa annaga aan raadinayno xoolala maana xoolala uma socono waxbarashadana hagaajisanaynaa annagoo dad hadda cerkayd ma nihin guddiga hadda midowga dugsiyada gobolka banaadir maamulada ayagaa dhistay daday howl u dirsadeen annaga dadka waxaan nahay aan qeyb ka nahay la adeejiyey oo la yidhi war waxaan rabnaa inaad naloo hagaajiyo hawshaana idinku noo wada marka insha allahu tacaala marka wasaaradda iyo agaasinka waxbarashada wax aad weydiisateen oo fana ma jirto maya maya fan ma ahan hore waana weydiisan haddana qorsheenagu ma jirto keliya oon waxa waaye waajibaadka dugsiyadu ay ku leeyihin wasaaradda waxbarashada ayagoo u maraya agaasiga gobolka banaadir inay helaan xuquuqaadkooda adinkaad tiri waa isku tiirsanaadaad iswadi weysaan maxaa qorshihiin uu yahay guddigan uu ballaaranaya midig uu ballaaranaya howla layska rabaa gobolka banaadir 17 degmo waaye daafaha kala duwanay ku kala yaallaan wadooyinka xiran juudi dheer baa la marayaa haddii aad isbixin weysaan cabdinuuro muxuu qorsheynaya horta aada u mahadsan tahay annaga qorshaheennu midowgan in lagu dhawaaqana keenta waxay tahay inaan isbixinayno oo ah annaga dugsiyaan leenahay dugsiyada aan leenahay 30 annagaa wadnay ayagoo aan isbixinayna jawaabkeena ka kabeynay marka haduu ilaa hawshaani maadaama howl dugsiyada gobolka banaadir u taalla ay tahay insha allahu tacaala hadda un inay isbixi weydo oo hadda annagu ma nihin wasaarado oo 20 wasaaradooda oo mid kasta wasaarad kasta budget u baahan tahay ma nihin dugsiyaan ku shaqaynaynay haddana hawsha dugsiyada aan ku wadnaa insha allahu tacaala waxaan ku kala soonahay oo aan ku qanacsannahay in wax culaysa oo culays dhaqaala oo aan cid hadda aan ugu hoostakana uusan ugu imaan doonin waa maadsan tahay guddoomiyahan haye faarax soo dhowo barnaamijkan ah haddaa isbixin weysiin iyo yaa idin fangaraynaya iyo waxyaalaha soomaalidu ma ogta inta badan ishaacaadka ay ka fidiyaan oo qof walba qalbigiisa kusoo dhacaya waasa intii waxbarashadu soo jirtay dowladnimada ka hor daladaa jiray daladaha waxaa fangarayn jiray iskuullada waxaa laga qaadi jiray fanka iskuulka laga qaadi jiray shahaadada laga qaadi jiray lacagteeda bishii ayaa waxaa laga qaadi jiray lacag fee ah oo fasalkii maaragtay loogu dhufanayo waxbarashadu nidaamkaasi ku socotay waajib bay ahayd laakiin faaraxo waajib waajib bay ahayd okay hadda waajib ahayd anugu sunnay ahayd kuma dhihin ba iyadoo waajib ahayd la qaadi jiray waxaan ka wadaa okay anamaysataas marka meesha adaa watee daladaha iyo sida ay ku shaqaynayeen iyo iskuulladii in laba door iyo bar loogu dhufan jiray dalad ba qaar ay ugu dhufan jirtay waajib bay ahayd daladaha ku shaqayn jireen faaraxow guddigiina midowgiina hadda wax waajiba ma maqalin waa mahadsan tahay waajib
واجب وحاء قفل بدنتي سوى واجب كريجس مدو اسكولو ايجا سمايستي انكم غصبين واصح عيد قوني هذا كان ريح يسام ميل قوني وهو انا ما جرتو واصح تاس واجب كهيد وحا وكفي عن هذيك فرصة بانتايو هذا قناعة جرت عيد كو واجبين يسام مجرتو ومد مد اللواد ارضك وحا اشقي معلنك واصح والدك اسوي اشقيه وزارة أسوي شقيسة، مامور أسوي شقية، دلاد أسوي شق أسوي شقيسة. لما أنت ضد كاسو نون غفك أشقينا يعني أرض جامعة. وحول بالهرت أي مرت اللي جرت عليه. أنا بقول لكم حرمنا. وحي أرض جا يوالدك أي بحنجرين وسدودي. وحي حقوقه قبل أهان نوجم قن. نوجم قنو عن لين هينا عن كل هنا. وعن ضد جهوين كأي قصيسان رمنا هنا أشياء دينه. أنت وجهة قصيس. وقبل كبنادر ووزارة أخبارشاد. هير قبل وحن أولنا هير قرن وحن أولنا. بجد أولنا أخبارشة تبرع أولنا يكون مير أولنا حق أولنا لكن مجرى واحد سيد هذا وحقيقة كده واجي واحد سكول سيجوني واجب لو قد جاي سيد الله ذي كوش قين جرين مجرى سكول أيقى سيد هذا ربيتان كده كتر جمية أي هذا أنت قصدين قصدين أنت قول لي من أي أمة دلني هنا قصدين هذا الله مركب عدي أيد وربطة شقلا صوج الشيء من دراس لغو قري أي العقل لغو قري سقر شئد أوف لسان تو برم علينا لغو في أنت عند دراس قبل كم وزارة كهلين عدي بحين ويسو ميدو قبل جس سارة مسه مايه مايه هاد برم كيا شد هالك ما تشوف وعلى جس سارة إيه هنجبات داس إيه عقل جوجلين داس من جوكتا تذكر رمتان كود كوي مادن رمتان كود واحد كل استن رمتان كود إلا هذا كوس هذا وحنا عم نسنا هاي قف كان رمتان كيس كوي ميد ميد قال له هو لغو واجبنا يا تو بوينت فايف لغو واجبين جري هذا هاي إنه كان وكم أرتى كأكتف سريع يا وكفي عيا على العيد كوي واجب يسمى جري هذا سيا اختيار كيس اختيار كيس أسرع كوي ميد فارح وإن أسفهنا هذا مهم أسرع اختيار كيس كوي ميد يا هذانا واجبات كي أدو صارتن إذن كو حفيز هذا أدو شقيسان أو سيقوني أو أد لغايا بسكولة دين إنها تكتح فرطان وجيرو قرشات كي لغو سوقوري وبيحيو هاي ما هذين كي قرشيسان الله تاسو حوي ده بولسي ما قدوميها ويديا بولسي يورتا نداما يجيلي دونا طبعا لكن أنا وحنا عميسينا إني سينا إيمان دولين بإن عليس نوع عاس ويبادو داد كاني وأونرس waal dad leh iskuula dad ayaga iskuulka iska leh aye koow ayaga asaasay laba ayaga gacanta ku haye saddex waxay aaminsan yihiin gobolkaani inuu gobolkoodi yahay waxay aaminsan yihiin xuquuqad badan oo gobolada kale ay heleen inay si helin gobol aan ay si helin waxay aaminsan yihiin waxyaalo badan oo hadii ay midoobaan ay heli karaan inay jiraan oo meelaha luqayaasha markay ku kala jireen ayna heli karin hadda marka waxa weeye fursado fara badan oo hore aan u jir jirin ayaa jiri doona oo laga faa'iideysan doona daleeno iskuulada looga faa'iideeyo inta hooshan aad ku jirteen iskuula maamulo idin dhalisan ma arteen may ani ma arkin waa maasantay gudoomiyahan seenaya ay waxaan rabaa inaan waxooga barnaamij gabagabadiisana waa joogaa dib ugu noqdo sanadkan imtixaankii dhacay iyo sida ay wax u dhaceen dood fara badan baa wadeen waxaa socday kulamo fara badan oo aad wasaaradda iyo gobolkii waxbarashada qaybtiis agaasinka lala waday xaggee wax ku doomiyeen gudoomiyahan waa runta waa jirtay maalintii natiijada lagu dhawaaqay kadib waxaa soo baxday tabasho badan oo runtii wax gobolkan dadka wax ka barta iyo kuwa waxbaro iyo kuwa maamulada aysan raalli ka ahayn aysan ku qanacin wasaaradda intaas oo loo tegay lala xiriiray markii ugu dambeysay waxay kusoo biyoshubatay oo dadkii howlwadeenada ahaay oo dhan ay u leeyihiin dhinaca wasiirka wasiirkiina waa la kulanay waa weydiinay asagana kama garaabin marka waxay noqotay dowladdii inay natiijadeedii ay soo dhejisay صحة تعم خلط هكا تحق يدي إني ما أردت قاعد كيست وعند كجرابة إيه سنجرين سد الله شاقين وقت جي يابا كل عمر كده بنه وهي دي يابا كل سنة دي ويدي كده من هذا وزير عسوي ميت حرجيني إن شاء الله تعالى وزير كا وسبو كل وانين أقوي هنا دل كان خص قلنا نجمع دقيرين وانين وحبر شدة يوم حان قلناها يسمى فلك بكشقينا سدان مقانو kolle asagana inuu maartay aragtida dib u eegi doono haddii ay saas noqotana haddii waa sidii la rabay marka uu yaraato war khalada dhacee ma soo noqon doono yaa nagu filan laakiin waxay ku fiicnayd markay arrintu cusbayd in maartay inta la wada fariisto annagu haddaan khaladka leenahay imtixaan horta adiga way dhacayaan yaan la dhicin iyo maxaa loo dhacay lamalaha laakiin nambarkan faraha badan ee caqliga bini aadanka iyo dadka waxbarashada ka shaqeeya maaragtay ku weynaaday
أيوه خالد كويه لكن مركز سبع أرده ويدع جرافيري لح شن سنة سنة كهذا ما هن شن سنة أخرى يا امتحان السوق هذا هي ما أنا أركن أنا جا أنت هسا نكون جري خاطك وحبر الشدة سكول كشيء جانا النتيجة هي مؤسسية هي أت كشيء جانا النتيجة هي دلت كشيء جانا النتيجة لا بعصاب بحذاي سنة دكسيت كده ما ذكر مركز خالد إنه يجرو تبشر راس ينام بركاس وراها بدن أياك يعني وحنس رجينا إن شاء الله تعالى إن أي سنجري دين أي سنجري دونس سنة ده صوص هذا سبت ولا قعشانته هدي ما أرتاح تيجي حلمة دكسية ده لين عود أي كجستين إني وناجيان هدي فرصة محمد لين عاوز أردو أي جرتين إن ما أرتاح يبون أي سهدونان لكن وحافي عنا الله جدي لحد هذا وحلا ريال لنا عقانت أو ذات كادرين أدم كواح برشة إن لو صاروا هذه مسؤولية دستوكسية يا معمولات يا عرضي ده إيشان أنت أي قاتان أي ده هم وزارة دين وأنكو حد بدون خلاص كأنا جا قاتني صاصة في عليه هذه كله وزارة وها بناء ذات كامتحان قصح يقوى إسكو دردرة يقوى سود الجي يقوى كشقيه إن أي جرابان أي ده هم فرصة محمد ده خلاص كأسا ده سنة كهر واحد حسوس كان كي كوري امتحانات بحالي ايضا صدح مع المواد اللي قالي يا دبلو قولي لحنا دل اللي قالي يا دبلو قولي حدنا بها واحد برشو ولا هل اسكولو كم مضهر ايضا واحد كتير ملحن والقو قولي رالي بالقو اها نتيجة دينا رالي بالقو نوضي وموقاس فراها بضانا السنة كان ميسنجرين مركز مركز طابق بها دا واحد برشدو وعدد واحد برتي دوكسيي معمولان انتاسو امتحاني قادايين نتيجة دا مركة معمولك ايا معالنك اردي مركو صورشي اكتفيري أردي دكسي دكتو ما أنت مركو صاشر تماملي سوية قانا وحو يقانا أردي قان وحو حيا امتحان دي سيهوري وحو يقانا ددال كيسي فومستر كيسي قانا معلمين تيسي حدين أردي نمبر ون قلي تارم كي فاينل كي لوسو لجي نكو وقو حاسيو إنو نغض أما او دعو ناشاس إني وحكو جفتو على دريما امتحان كي امتحان دي سي اندي بلو فيريو لبارو بني آدم وايدات كان مركا كمبيوتر كالي قلينا حالا يعمل وقال هاي طوان إن لو قرأ مال معركتي سجاشني كو هيد إن معركتي هل كي لقرأ ما سجال كي لقرأ وحيا بنا عصوه فرصان حما بعكر حدا واحد ربا قدو مين سنة دوسيت كي صو وصائد لاذا كي كلا بشي أفرات هدل الجلا يا نوفمبر عرددي تضبط كل إيه بقلال كأهاي وحالة مو هي سنة والله حالكو حد حاجة أنا بمجرين فا حالكو مقنا صنع حالكو ما مولاد اسكو حاجة أنا بمجرين أنا مسؤولية دان صار نايدو حي أهيد حد الدولة أنا أقول لما دقالي معركتي عرب دالب لنا كل ما أنا هدلي وحان ده هيني مركز سبع وزارة دو عيني دب إجس قسم امتحان كي وصارت خبراء حال ريال مارك خلت كم ماشي وكتاجه إن الشيء دولة دين ويجرب ويدي أنا أقول مركز أنت عن شيء كرنا أنت سوي كبدهم ويدي حلقة يو نتيجة كم دم بيسا يو محن خد أبو أنكو كم دم بيسا حس كلا وزارة ده مركز أيدي نا إلى هذا وحبلا كم هيو سأدرتي iyada hadal kale gahay waxa ay imtixaan la galay waa la saxay waa la dhacay cidii dhacdayna sanad dugsiyeedka form 5 ka soo ku soo celiso cidii baaseen ha gudubto qorsheed halkaas uu ahaa cidii qeylinaysay ee cadaalad darro dhacday si bay wax u qaldameen farsamo xuma jirto waxay ahaayeen maamulada dugsiyadii waalidintii ardada waa sax laakiin go'aanka ayagu ma lahayn go'aanka ayagu ma lahayn waa walaa lahayn walaa macallin walaa ardaygaas ma aragtay 10 ayaan lahayn marka si kastaba ha noqoto waa sax muddo hadda kasoo wareegtay arintuna inta heesaha lahayd oo ma aragtay qoyanayd ayuu xalku ku fiicnaa hadda marka ardaydii laba qayb ay noqdeen number aad u yarne dugsiyada way ku noqdeen waa tira aad u yar waaye انت كلامي حد وحاله ربي ان ما عرفتي خوشه كلا او ارديغو هادو دعو سي عادي او نورمال كو دعو وتبرتي سي اوغي هي هو قسميه انو ما عرفتي كو نقلو لكن ارديغو هادو تبانايو او ما عرفتي تبش حقيسه اي جيرتو وي ادغتahay سي كو سو نوقو marka انو كا فايديسنا فرصه وحان ليهي ارديدهنا غوبلكا بنادر حكا برانيسي فرصتي baasi da sanadkii dhawaa ay dhaaftay si kastaba ha noqotee in maaragtay dib iskuulada loo noqdo ay ugu noqdaan dugsiga sanadku wax tirsan waaye waqtiguna uu kooban yahay hadda bisha afraad ah sheegtay waa sax waqtiga waa socdaa asoo yimida arkaysa wax yar hadda dhiman imtixaanka taaramka ba December ah kadibna May kii finalka ahaa waaye
waxaa laga yaabaa qaar saaxiibadood ahaay oo iska fadhiyey oo sanad jaamacaddii gelay ayagoo fadhiyo inay ugu tagaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay dib ugu noqdaan ay ka faa'iidaystaan oy maaragtay mar kastaba waqtiga iyo duruufta aysan isu dhiibin ee maaragta hore ay u socdaan. Waayahay, waa mahadsan tahay cabdinuura. Waxaan rabaa qaybihii dambaa jooga sanadka hadda soo ilaaday bilowgiisa inuu ahaay, aan rajaynayo waxaa imtixaan qaaday wasaaradda waxbarashada, qiimeyn la sameynayo macalimiinta gobolka Banaadir. Haddaanan qaldanayn, 123 ayaa dugsiga dhexe u dhiganta in ay wax ka dhigaan ayaa la yidhi. Macalimiintii barayaasha ahaa ee ardadii waxbaraysayba haddii 123 u qalma inay wax dhigaan la yidhi, ardaygii soo hadda beeshu hadda taagan yahay meel ka hooseysa lagama fili karo. Aad u mahadsan tahay. Anaga hadda xisaabta hadda la sameeyey lafteeda dugsiyada gobolka Banaadir guud ahaan horta kuwada wada qabnaa dugsiyada dadkii maamulayana annaga iyo intana lamidka waaye. Hadda qiimeynta la sameeyey horta waxa hadda macalimiin dugsiyada gobolka Banaadir lagu sameeyey ma ahayn kulleyba un macalimiin markaas kooban oo kulley wasaaradda ay gacanta ku hayday ku sameysay, laakiin dugsiyada gaarka ahaay gobolka Banaadir maya cabdinuur iskuulada gaarka ahaa midaan ka hadlayno Cabdullaahi Goodax wasiirkii hore iskuulada imtixaanka laga qaaday waa iskuulada dhammaan ee gobolka Banaadir ku yaal. Shabeelle ahaan innagaa joognay kormeer ahayn oo habeenkii xitaa halkan dood ku qabannay qiimeynta intaas dhan ee gobolka Banaadir heerka intaan dhan macalimiintooda sida ay u joogaan, laakiin ma ahayn dugsiyada dowladda ay leedahay dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaan xaqiijinay oo innaga ognahay dugsi hebel innagoo hadda aan dhahaynin barnaamijka socday iyo imtixaankii goobihii lagu qaaday innagoo joogna waxaan inoo caddeeyeen wasaaradda iyo macalimiintii joogtay dhammaan dugsiyada gobolka Banaadir macalimiintooda inay ka socdaan, laakiin aynan ahayn macalimiintii dugsiyadii gaarka dowladda maamulaysa. Dhammaan maba dhici karta. Meeqa iskuul xamar ka dhisa? 600 oo qof maa la isku keenay? 600 oo dugsi waay oo midkiiba 10-20 ay wax ka dhigta marka yaraa. Tiradaas hadda kama doodayn, laakiin waxay tahay muhiimadda waxay tahay in aysan ahayn dugsiyadii dowladda maamulaysa oo keliya. Intaan anaga ka warhaynay. Haye Cabdinuur. anaga kulliiba inta aan ognahay xogaalkeenna macalimiin dugsiyada gobolka Banaadir lama qiimeyn, cidna ma aysan qiimeyn. Kulliiba waan la sheegay saa hadda adiga hadda ii sheegay hadda leedahay TV-gana tagay oo waxbaan ka soo qaadnay anagu TV-gan ka maqalnayba. Waa fiicantahay, laakiin soo ma fiicnaan lahayn haddii TV-ga noo tagay iskuulada tagteen yaa ka mid ah 1 iyo 2 maya iskuul hadda inaan magacaabno qorshaha meelaha been abuurka ee midoogan loo sameeyey inuu ka hortago ayay ka mid tahay arrintaas. Waxaan rabaa 23 la qaaday ee wasaaradda ay qaaday ee 123 u dhigan maba jiraba dugsiyada gaarka loo leeyahay ma ku jirin maba aslan usan jirin. Maxaad ugaan la weydeen? Waa ka hadal wasiirka waa weydiinay, leefan ka weydiinay, gooniyan u weydiinay, imtixaankan xagee ku qaadaan a keentay oo sheegto tira 23 ku baastay macalimiintii iskuullaan joognaa, maamulayaalaan nahay, macalimiinaan nahay, walankaana wax ku baranay, intaana soo joognay, xaggee ka dhacday? Waa cadeyn waay meesha ka dhacday. Anaga marka waxaan ognahay waxaa jooga wasaaradda dad gobollada ka yimid oo fara badan oo dhalinyara oo shaqeeya. Wasaaraddu marka ay rabto imtixaan in la waardiyo ayay u dirtaa, marka ay rabto inay wax qiimeyso ayaga qiimeysaa. Kuwaasaa bas ah marka ayaga la fiiriyo, robootkoodana waxa uu ka tarjumay waa kuwaas. Laakiin iskuulada caadiga ah ee magaalada ku yaalla imtixaan inta loo qeybiyey in laga qaado waxa tii macalimiinta dhan laga qaado iskuulada dhan laga qaado iskuulada project barnaamijka maalintaas uu ahaa iskuulada dhan inta iska deysid xataa iskuulada iskuul walba hal macalin oo imtixaan laga qaaday ma jiro proportional ahaan. Haddii la dhihi iskuul walba hal macalin ha soo dirsado imtixaan laga qaado, waxa weeye halkaas macalin ayaa iskuul walba laga qiimeeyey, xataa waa wax logic oo macquul ah sooma ma aysa dhicinay xataa iska daa macalimiinta iskuulkeen u joogta dhammaantood ama 100% inta imtixaan laga qaado inay 123 ay macalimiin u qalmeen warbixin khalad ah waay, 100% warbixin khalad ah waay. Waxaad la wadaagi kartaa daladihii jooga bal warbixintaas daladu ma hayaan macalimiinta daladaha iskuuladii ka tirsanaa miyaa lagu sameeyey arrintan? Mase waxaa lagu sameeyey iskuulo gooniye
marka arintaas arin jirta ma way waa maasantahay ee isla adigaan ku siinayaa ee wasaaradda marka la leeyahay wasaarad waxbarasho mideysan oo gobolkii iyo dalkii oo dhan ka shaqeynaysa xuquuqaha lagu leeyahay waa macalinka inuu tababar helo ee xirfadiisa macalinimo la hormariyo manhajka uu dhigayo lagu tababaro wasaaradda intaas ma laga helay maya hadda kadib waan rajaynaynaa laakiin hadda ka hor lagama helin hadda lix sano ayaa maaragtay soo dhamaatay oo imtixaanka mideysa la qaaday lixdaas sano ma jiro sanad iska daa in macalinka la tababaro iska daa in manhajkan maaragtay tafsiilaad laga bixiyo manhaj maba jirin hadda horta hadda ka hor manhajku wuxuu ahaa barnaamij iska kat iyo koobi ahoo la isku keenay jabtarada oo dowlado kala duwan ay leeyihiin oo markaad fiirisay jabtarka koowaad uu yahay manhajka dowlad hebel jabtarka labaadna manhajka dowlad hebel kaleeto laga soo qaatay waliya jabtarkaanna kana buuggaana jabtarkaana ku fiican yahay buuggaana jabtarkaan waa la isku keena buuggaa laga dhigay ma jirin manhaj guud oo caam ah oo tafatiran oo waddanku uleeyay muuse jirin lixdaas sano oo imtixaanka lasoo qaaday macalimiin la tababaray oo iskuullada loo tababaray maysan jirin iskuullada kormeer lagu sameeyey manhajkii inay dhammeeyeen iyo inaysan dhammayn ma uysan jirin wacyigelin ardadu ay xaq u lahaayeen oo larabo maaragtay la sameeyey iyadana ma aysan jirin hadda wixii ka dambeeyay midooga wuxuu u taagan yahay xuquuqaadkaas faraha badan ee maqan in ay helaan dadka gobolkan ku abtirsada ee iskuullada gobolkan ku yaalaahi maaragtay ay xuquuqdaas helaan si tayadooda waxbarasho ay aada ugu hagaagto waxyaalaha qaldan loo saxo waxyaalaha been abuurka ah ee hadda tan hadda aan ka doodayna ay ka mid tahayna aynase mar dambe usoo laaban waaye waa maadsanta waa soo gabagabaynayaa guddoomi cabdiqaadir aan siinayaa guddoomiye sanadan wixii dhacay aan kasoo gudubno sida hadda aad wax u tafsiiliseen ayay wax ku dhaceen imtixaankii teermka koowaad hadda soo dhow afar bilood maadaama hadda lasii marayo sanadiyaaba iska kala bar ah rajada midowgiina aad qabtaan ee sanadan dugsiyada gobolka banaadir aad ka qabtaan intay gaarsiisantaa waa su-aal fiican waaye rajadana waxay tahay qofka hadday dibir ku dhacdo waa inuu ka kabtaa masuusta diinigaana se sheegaysa qofka muminka gud laba mar nagama wada qaniino waxaan rabnaa annagu inaan wax bedelno insha allahu tacaala inkastoo hadda waqtigiiba uu teeramku dhow yahay waxaan wadnaa qorsho degsan oo annagu qaab iska wax u qabsa a macalimiinteena ku tababarayno ardaydeena ku wacyigelinayno duruus khusuusi ah oo dheeraada aan u samaynayna ardaydeena eydadka iyo foonfoorada imtixaano tijaabo ah oo midaysan aan ka qaadi doono si ardayga uu isugu diyaari ugu tababarto in loo muraajiciyo xataa imtixaanadii lixdii sano hore la galay ee heer qaran ahaa waxyaabahaasoo dhan waa farsamo aan isleenahay waxaa lagu daaweyn karaa daldaloolladii jiray hadduu ilaahay idmo marka qorshooyinkaas ayo annagoo maaragtay ka shidaal qaadanayno guuldaradii sanadkii dhowaa ee gobolkan la baday in insha allahu tacaala annaga aan maaragtay wixii karaankeen aan ka qayb qaadano la baday keliya intaan ku ekaanan isbaday soo kuma qorax badna wallaahi annagu saan ilaa hadda qabno dee ma ahan natiijadaa mid sax ahayd xaggeena kama ahayn keliya haddii doodaas ma rabin inaan dib ugu noqono laakiin aan fiirino imtixaankii eydadka xitaa laftiisa la qaaday 3,200 arday gobolka banaadir ka dhacday maamul goboleedyada kalena waa ogeyn wasaaraddana shaqo kuma lahayn gobolka banaadir agaasinku waaye midaasnamawasaaradamaya xashaa lilah 3,000 numberka gale marka loo fiiriyo wax hadda dooda oo ka taagan ma lahan maamul goboleedyada aada sheegaysid ani waxa igu maqaalo ah iskuullo ma loo fogo hadda ceelashoo kale iyo lafoolo kale iskuullaha ku yaallo maamulay raacsan yihiin waxaan xog ogaal ku ahay oo maamulada qaar ay ii sheegeen arday imtixaanka intaan la gaarin dhintay oo laakiin magaciisa uu jiray iyo xogtiisa in loo soo dhejiyo waa baasay hadda ma gelin ba aakhiri waa jiray in loo soo dhejiyo waa baasay waa xog sugan oo maamulada maaragtay iskuullada meelahaas ku yaalla aan ka helno inala wadaageen marka haddee imtixaan nooca loo saxay maxifaaltana jira gobolada marka maya xashaa lilah maya waxay ku xirantahay uun mas-uuliyadda dareenkeeda iyo ka warqabka ardayda iyo sixidda iyo si daqiiqa in xogta ardayga loo hayo marka
سدح أسكون هذا قبل ربعنا دير مركز الله في الأرضي ده قشة ما أحد أتك دوديس حبدي ما ركتي إن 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 دكسة سر أساس عن لا يدنا أتك دودي لهيد ماله لكنه حد ريم يسأين سودي لترنين تيجي دكسة سر يتيجي دكسة الدحة كا وياه هذا ما صنط هاي سؤال شو قدام بيسان سينا يا عبد النور عبد النور ضاد أنا نعاو قبلناي أما فلان قاين تان قصة بسن ميدو قد دوسية ده قبل كبنا دير وحلاقيه بس سؤال إن الإسويديو شبه الدودة أنا ما فلنقين تانا قبتي جدي كان هذا أو قبتي حجيل إذا نكون مجهابي يا إذا مجهابي عضين تصندوق حجيل هذا جاي حجين باتهاي قدومي عبد القادر أنا لفظ ليه قدومي كحجين فارح أنا لفظ ليه أنت سبريف أه هذا ما سنتهاي سؤال مهين وفي عن نورت أنا جا بدو قد يفسد جوك بنادر مسؤوليته تعدي أودي بتير أنا يصدح لنا معنا أوكلية ودي كقابلنا صدح تما حول نوت عارضة كقابلنا هاي قدي قاسنا وقدر شيء كلامه حريرة أو سعودي مدة صدح برولا تبديد يا وحالة سلك قرتي إن سي إن جدوي كي يو دنيه بود إلا كلا هاي iyo baahiyaha guud ee kala qabay markii hal meel isku soo shubteen kulanka kulamada ujeedooyinkooda la isla fahmay si baahiyahaas iyo dhibaatooyinkaas la tabanayo guud ahaan daawo loogu helo cid laga xisaabtamo loo helo ayaa waxa dhamaan maamuladii gobolka Banaadir kulamadaas waday socday ayaa waxay cod gacantaaga oo maamul kastana oo kulli baad sheeg oo war u hayo ayaa waxa lagu ku soo saarteen oo ku xusheen guddiga kooban 13 guddigaas dabadeed guddoomiye Abdulqadir Maxamed Xasan guddoomiye u doortay sheeg isla maamulka waxa u doortay guddoomiye Faarax guddoomiye ku xween Cabdinuur Xoghayn 13 xubnood ayaa ay sheegeen saddexdan ka midnahay guddoomiye guddoomiye ku xween iyo xoghaynanahay waxa hadda ay sheegeen luuq iyo qol 4 metira lagu dhisana maahan maamulada guud ahaan hadda xafladii kulliiba insha Allah ta'ala lagu sheecinayay joogay tiradoodu ay sheeg aadka u faraha badneed ayaa dhistay golahan midowga dugsiga gobolka Banaadir ayagayna u adeegayaan markaas uu ku yimid waan maanta faraxan gabagabadii siinaya isla su'aashaas faarax oo 13 xubnood la iska dhex doortay iskuuladii maamuladii kadib 13kiina gudoomiye ku xigeen si ku meel gaar hadana qaldareen iska magacaabay goor ma la gaaray midowga dugsiga gobolka Banaadir in sanduuq la dhigo loo tartamo wax qabad la isku maxaa la yiraahdaa qofka xilka loogu dhiibo qofkan muxuu qabtay la yiraahdo hor socodkiisa laga fiiray goor ma la gaaray waxa laga horta sida Cabdinuur uu sheegay waxa weeye maamulayaashii markii isu yimaadeen dugsiyaasha isku yimaadeen dadkii matalayay oo waliba dadkii matalayay kaliya ma dadkii go'aanka iska lahaa markii isku yimaadeen 13kaas guddi ah inay magacowdaan ay go'aan ku gaareen wayna magacaabeen kadibna guddigii waxay sameeyeen inay gudoomiyana sameeyaan ku xigeen sameeyaan xoghayn sameeyaan madax tabar sameeyaan madax maaliyadeed sameeyaan xibna badan ay sameeyeen su'aasha aan dambe oo ah goorma la gaari doonaa anaga hadda waxaan maan leedahay sanaa 7 bilood oo ka bilaabanaysa oo sanad dugsiyada ka dhiman hadda ka dhiman waxaa loogu talagalay 7daas bilood in la gaarsi la mideeyo iskuulada dhamaantood in la mideeyo wax badan oo maaragtay qaldan in la saxo oo la qabto shaqal qabto 7daas bilood markay dhamaatay kadibna guud ahaan inay dugsiyadu isku yimaadaan inay santuuqooda dhigtaan inay qof walba uu soo sharixi karo oo ka maartay baahdaas ka tirsan kadibna uu xaq u leeyahay inuu qabadki soo bandhigi karo xaqna uu yeelan doono inuu la doorto asaguna wax doorto adaa kugu celinaya waa soo gabagabeynaya raali oo waxaan rabaa iskuul aad maamulo ka taadaan qaldan gudoomiyaha sidoo kale xogaynta sidoo kale madax tababarka aad sheegtay dhamaan gudoomiyaal asaas cadaalad darro ma jirto oo rag mas'uuliyiin ah oo boqolaal arday gacanta ku haya alla ka cabsi lagu yaqaanaa dhamaan wada tihiin haddana ma dhici kartaa maadaama nin walba shaqsiyan uu iskuul gaar u leeyahay janjeer yar ma dhici karaa maya xaggee loo jarjarsana waay haddii jarjar uu dhacayo wuxuu dhici lahaa markii horeeto oo nin iskuul maamulo ka ah isagu aasaasay iyo nin aan iskuulna aasaasin maamulana ka ahayn
لكن اسكول كا ماركت هاي دلدي مدحكا مركو جري مركان سيدي الى ذي وحجي دعي كرام لكن هدا دادكو وابا سيميهيم قف والبوا مامولة مامولوه أساقا ماركت هاي دادكان شغادة وأساين كرهي أساقا كوكور ميري دونا qofkii waxa la yeynaa asaga iska qaban doona tobarrada iyo barnaamijyada wasaaradda iyo gobolka soo heeshaan iskoolada gobolka banaanta si cadaalad ah u heli doonaan si cadaalad ah u heli doonaan waa taay qaybii dambe barnaamijkan soo gaaray waan ka xunahay inaan daawadayaasha barnaamijka aragtidoodu aan u akhriyo waqtiga barnaamijka iga dhacay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudiga caawi ila joogay ee midowga dugsiyada gobolka banaanta ugu horeeyo gudoomiyaha midowga Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo markaa gudoomiyihii ah gudoomi ku xigeenkii faarax diiriyo warsame faarax fiisigiis oo asna markaa gudoomi ku xigeen midow gobolka banaadir dugsiyadooda ah iyo waliba Cabdinuur Cali Maxamed xogeyntii gudigaas ayaan aad ugu mahadcelinayaa sida daafurnayd ee caawa su'aalihii aan weydiinay ay kaga jawaabeen waan filayaa in wax badan aad dadkii daawanay barnaamijka ay ka faa'ideen anigu Cali Cumar Cabdullah barnaamijka isku soo dabariday intaan barnaamij ceenkan oo kale ku kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Sonio, lo dio che te da, tutto io cuda.